Somaliland ayaa halka madanbayna u heshay muranka hawada iyo awoodii ay Soomaaliya adeegsanaysay ee ku cilinaysay diyaaradaha. Dhacdadan oo toddobaadkii ugu dambeeyay aad loogu mashquulsanaa ayaa la ogaaday talaabooyinka ay ka qaadi doonaan maamulka hawada ee Somaliland. Maxaa ka soo baxay kulamo isdaba joog ah oo u socday Itoobiya iyo Somaliland khubaradooda kuwaasi oo ku aadan sidii loo xallin lahaa talaabooyinka ay Soomaaliya qaadayso ee ah awooddeedii ugu dambeysay. Warbixinteennana ayaynu ku soo koobaynaa saddex talaabo oo Soomaaliland ka qaadi doonto dhacdadaasi. Kadib markii ay sheegatay Soomaaliya inay cilisay diyaarad wafdi heer sare ah sideeyo oo ku soo jeeday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, ayaa arrintaasi waxa ay dhalisay xiisad diblomaasiyadeed oo cirka isku sii shareertay taasi oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Soomaaliland. Iyadoo oo sidii ay uga war heleen mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho heshiiskii taariikhiga ahaa ee madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa, ay wadeen dadaallo ay isku hortaagayaan iyo dirir ka dhan ah Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ayaa tanina waxa ay qayb ka noqotay dhacdooyinka taariikhda galay ee ay Soomaaliya awooddeedii ugu dambeysay ku isticmaalaysay. Sheegashada diyaaradaha ay celisay hay’adda duulimaadyada ee waddanka Soomaaliya ayaa qaarkood ahaa waxba kama jiraan, kuwaasi oo lagu majarahabaabinayay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hase yeeshee, hal diyaarad oo Ethiopian Airways ay leedahay ayaa la xaqiijiyay in hawada Soomaaliland laga celiyay. Hay’adda duulista hawada ee Soomaaliland ayaana arrimahaasi aamus kaga jawaabtay, inkasta oo ay soo dhigtay maalintii labaad warmurtiyeed kooban, kaasi oo ay ku beeninayso in diyaarad waddanka Thailand laga leeyahay ay Soomaaliya celisay. Aamuskooduse mu ahayn miday shaqadoodii kaga maqnaayeen, sida ila wareedyo hoose warbaahinta xogogaal u xaqiijiyeen. Waxa uu ahaa miday ku qorsheynayeen tallaabooyin ficil ah oo ay kaga jawaabaan muranka hawada Soomaaliland ee waddanka Soomaaliya. Laba qodob iyo qodobka saddexaad oo noqon doona natiijada ay dhaliyaan ayaana Soomaaliland ay ku xallinaysaa muranka kan. Waxaana kow ka ah, sida ila wareedyo hoose warbaahinta xogogaal u xaqiijiyeen, in taawarka Muqdisho iyo ka Hargeysa dhismi ahaan laysla ekaysiiyo, taasi oo taawarka magaalada Muqdisho uu waqtigan xaadirka ah ka dheer yahay kan magaalada Hargeysa. Waxaana uu wax ka kaantarooli karaya amase diyaaradaha kala hadli karaya meel aanu ka Hargeysa gaadhin. Talaabada ugu horreysay ay Soomaaliland qaadayso ayaa ah in taawarka kan la le'ekaysiiyo kan magaalada Muqdisho ku yaalla. Ficilkaasi oo lagu guda jiro ayaa saraakiil ka tirsan hay’adda duulimaadyada Soomaaliland waxa ay noo xaqiijiyeen inay doonayaan in la dhaafiyo meesha uu wax ka arki karo amase kala hadli karo diyaaradaha taawarka magaalada Muqdisho kan Hargeysa. Ficilkaasi marka uu dhammaado, Soomaaliland ayaa qorsheynaysa inay diyaaradaha si wada jira u wada kaantaroolaan Soomaaliya iyo Soomaaliland, oo marka magaalada Muqdisho lagala hadlo diyaaradda Hargeysana lagala hadlo, taasina ay keento khalkhal dhinaca hawada dhulka Soomaalida ah. Waxaana lagu khasbanaan doonaa waa qodobka maxsuulka ka soo bixi doona amase faa’iidada laga gaari doono ah in wadahadal arrintaasi laga yeesho marka ay hawada dhulka Soomaalidu noqoto mid aan la isticmaali karin, maadaama oo ay laba raadan la hadlayaan diyaaradaha sida oo kalena waddanka Soomaaliya uu ku amraayo diyaaraduhu inay dib uga noqdaan Soomaaliland. Hase yeeshee, Soomaaliland ayaa arrintaasi waxa ay kaga falcelin doontaa awood la’eg tan magaalada Muqdisho waqtigan xaadirka ah taalla qalab ahaan. Sharci ahaan marka laysula dhaadhaco ayaa arrintan xalkeedu noqonaya in wadahadal ay ka yeeshaan Hargeysa iyo Muqdisho hawada si ay u wada maamulaan ama si awood ugu wada yeeshaan duulimaadyada iyo hagista diyaaradaha. Waxayna noqonaysaa arrin kale oo ku siyaada amase Soomaaliya ay si cad uga baxday oo dhinaca muranka madaxbannaanida khusaysa. Taasina Soomaaliland waxa ay ku xaqiijin karaysaa wafdi kasta oo u soo socda amase diyaarad kasta oo soo fadhiisanaysa garoomada Soomaaliland inay sida ay hay’adda duulimaadyadu doonayso u degto, sida oo kalena isla meesha ay doonayaan ay ku degto. Waxaana meesha ka baxaya awoodda dheeraadka ah ee waqtigan xaadirka ah ay Soomaaliya u isticmaalayso hawada dhulka Soomaalida, taasi oo noqotay mid dowladda Soomaaliland si gaara loogu cadaadiyo.